qof kasta oo muwaadin ah waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha guud iyo bilicda magaalada uu ku nool yahay. Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan Yogol oo ka mid a dhallinyarta magaalada Burco isla markaana ah farshaxan hal abuura ayaa iskuday ku sameeyey inuu hore u qaado tallaabo lagaga dayan karo dhanka horumarka iyo bilicda gobolka Togdheer. Goobtan aad aragtaan isagaa dhigay dhismahan quruxda badan ee laamiga Fares magaalaha ee magaalada Burco qurxiyey, isagoo intaasi kadibna isku dayey inuu ku beero geed uu sheegay inuu kafaalo qaadayo korriinkiisa, taasoo soo jiidatay bulshadii la kulantay tallaabadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo aan wax ka weydiinay ujeedka ku kalifay inuu sameeyo tallaabadan ayaa waxa uu kaga jawaabay: inaan horto arkayo in horteeda meherteeda wajahadeeda iska hagaajiyo oo bilicdii degmada soo saaraysa. Mar horena waan qabtay barnaamijkan oo kale oo baabuurta jiidhay, oo markii labaad aan weliba ku celiyo ayaa halkan anigoo ka fikiray, taxadiray inaan wixii markii hore baabiyey mar labaad ka fikiro oo aan hagaajiyey. Waad mahadsan tahay. Dowladda hoose iyo cidna ku dhaliili maayo shaqaa cidi qaban weyday inaan qabtay, laakiin waxaan dalalkayga iyo dadkayguna dee danta anigu u soo qabteen weeyaan. Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta hadda geedkaad beeraysaa inaad ka seebsatay wasaaradda deegaanka, maad cid u sheegid markii hore aad dhigaysay oo aad maamulka la socodsiin, mise aad un baa iskaa u gartay? May cidna lama socodsiin, anigu baa iska u gartay, anigaa is qarash gareeyey, anigu baa soobiyey marmarka iyo waxba, anigaa hawsha dhammaystiray, cidna maan wargelinin. Wasaaradda laftirkeeda intaa tagay ba geedka ka soo iibsaday, hataa isiiya ma odhan meel baan dhigayaa iyo waxbaan ka qabanaya, toona waan ka soo iibsaday geedka. Waad mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada kale ganacsatada waddadan ay hormarto inay ka qayb qaataan ama ay dhigtaan? Waxaan ugu baaqayaa undiye kolleyba waxay qof walba danta ugu jirtaa, waxay qaranka danta ugu jirto. Ninka halkaa iska hagaajiyey cidna waxba uma taranayso, isaga waxay soo taray nin walba isaga hortiisa hagaajiyey. Dee in la hagaajiyo oo waddadaasoo maanta waxaa keliya aniga ay farax gelinayaa un waa laamigaasoo ilaa halkaa ilaa halkaasaa isagu xidhmo dhammaystiro sidaa qurux badnaada un ayuun bay farax gelinaysaa. Waxaan kula talin lahaa in ayaguna sidaasoo kale u hagaajiyaan waddada qaybtooda, oo nin waliba iska hagaajiyo qaybtiisa iyo inta ku beegan waddada. Waad mahadsan tahay. Waayaykaasi waxuu ahaa mid ka mid a dadka ku nool magaalada Burco oo isku dayay inuu magaaladaasi wax ka bedelo. Maxamed Siciid Gaxnigu, telefishinka caalamiga Badcas, Burco.